تاس هور لا سو قب قبتي هاولا سودو غوري هور لي او نينكي لغو تورميا لا باراي بوليسكا دلكا كينيا ايا شاعي اني غانت كو سو دغين نين لا تونسن يحي انو يحي هاشم كاس او اسكا خيداي غركا يا سيدو كلا تيما waxaa laga soo qabtay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi oo ay Soomaalidu degan tahay war degdeg ah oo haddana soo gaaraya ayaa sheegay in ninki Hashim Haay gacanta lagu dhigay oo ulaamaha amniga magaalada Nairobi uu gacan jiro waxaa sidoo kale la sheegay in uu iska xiray garkii iyo timaha ayuu iska xiray Hashim haddana laamaha amniga magaalada Nairobi ayuu uu gacan jiraa waxayna sheegeen in ay cadeyn doonaan oo xogtiisa dhan ay soo gudbin doonaan halkee ayuu marayaa kiiskii xasuuq ahaay ee lagu xasuuqay gabdhihii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi dalka Kenya xogihii ugu dambeeyay ee ka soo baxay muqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa daawade koor daawadantan kuula wadaagin haday tahay marku aad soo booqato jinaalkan Isha TV subscribe do like sar fragam balel soo xogaa cusub soo dhacay la socotid mahasanid waa booliska dalka Kenya oo jabinaya guri ku yaala ama lodge yar oo ku yaala xaafada Donholm kaas oo dad Soomaaliyeed ay sheegeen in uu ku jiro nin u eg ninka waa kuwana xogti ugu dambeysay iyo baaritaankii lagu waday kiiska dilka hay ee loo geystay maamo waris iyo labadooda gabdhood waxaa la sheegay Hashim in uu hadda uu gacan jiro laamaha amniga magaalada Nairobi ee dalka Kenya waa kana sawirkiisa oo wajiga ayay ka qariyeen oo qoraal ay soo qoreen ayay ku sheegeen in uu Hashim hadda uu gacan jiro magaalada Nairobi ee dalka Kenya isagoo iska xiray timihi iyo garki oo hadda laamaha amniga magaalada Nairobi ayuu u gacan jiro gacan ku dhigle Hashim oo ah gacan ku dhigle arxan daran oo si fool xun u dilay Allah u naxariistay maamo waris iyo labadooda gabdhood xogtii ugu dambeysay ee soo gaarta ayaa sheegaysa in hadda gacan ku dhigle Hashim uu gacan jiro qoraal ka soo baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay ku baahiyeen inuu hadda ninkan ugu gacan jiro gacan ku dhigle Hashim oo ah dilaa arxan daran ayaa hadda laamaha amniga magaalada Nairobi uu gacan jiro waxayna sheegeen in kiiskan aysan ka harin ilaa hadda ay ku raajiraan gacan ku dhiglaha saxda ah ee sida foosh xun u xasuuqay qoyskan hooyada iyo labadooda gabdhood waxaa la sheegay in kiiskan raggii ka dambeeyay qaar ka mid ah gacanta lagu soo dhigay Hashimna hadda gacanta magaalada Nairobi oo ku jiro isagoo tinta iyo iska xiray garka xogihii ugu dambeeyay ee wararkaas ka soo baxay intaas ayay sheegayaan warar aad iyo aad u cabsi badan u argagax badan ayaa laga soo sheegayaa darawalkii waday gaarigii lagu afduubtay gabdhaha runtii aniga cabsi dareemo runtii dareemo maan waan anaa cabsanaayaa ninka waxa la leeyahay gabdhaha afduubtay hore wuxuu u soo dilay oo uu sidaasi lamida u soo jarjaray gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu qabay ayuu xaalay yiri hadda ka hore ninkaasi sidaa ku sameeyay muddo ayuu xirnaa waa la soo siidaayay marka waxaaba leeyahay ninkan waaba nin dilaay oo la yaqaanay subxaanallah marka iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan oo xitaa maxaan joogay meesha oo qabuuraha marka dad baan maqlay ninkaasi ka sheekeynayo waxay leeyihiin yacnaa ninkan siduu wuxuu ahaa iyo meeluhu soo maray iyo siduu ahaa iyo weliba shaki badanoo hadda laga qabo waxyaalo kaleo fara badanoo looga shakisan yahay subxaanallah nin xaaskiisi uu qabay jarjaray ma gabadh islaameed u daahayo waxaa lagu leeyahay ninkan gabadhan uu hadda dilay ama uu gaariga ku qaadayna qaraabay ahaayeen baa lagu leeyahay waa dad qaraabay ahaayeen bismillah ilaahay kaasi shartiisi ilaah waan kaa magan galnay Hashim ayaa hadda faraha lagu dhigay waa war farxad leh oo ka soo yara magaalada Nairobi ee dalka Kenya in gacan ku dhiglihii taksiga ku qaaday maamo waris gacanta lagu dhigo gacan ku dhiglahaas arxanka darana waxay sheegeen laamaha amniga ee magaalada Nairobi dalka Kenya in ay hadda gacanta ku hayaan gacan ku dhiglaha arxanka daran waxayna caddeeyeen gacan ku dhiglahaas in la marsiin doono waajibaadkiisa maadaama uu geystay dil iyo kufsi
oo ula kacay hablo Soomaaliyeed ee ku sugnaa halkaas waliba waxa halkaas ku jiray gabar saqiir ah oo da'dedu ilaa 15 sano gaarin oo iyada xataa waa uu ku daray gacan ku dhigle Haashim oo ah gacan ku dhigley sida fooshaxan u galay qoyska Soomaaliyeed ee Kenya ku nool magaalada Nairobi waxa la sheegayaa hadda oo warar dheeraad ka soo baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya sheegayaan in ay baaritaan xoogan ku wadaan si ay u soo qabtaan gacan ku dhigley ka dambeeyay falkaas ee sida fooshaxan u galay maamul waris iyo labada gabdhood Haashim ayayna ku cadaatay kiiska dilka ah oo gaarigiisa meel cidla ayaa laga soo qaaday asagana waa la waayay. Kamera CCTV-dana waxay duubtay hooyo waris oo raacaysa gaariga Haashim. Waxaad ka maqasheen horeyne kamera CCTV-da gabdhaha oo dhahayaan hooyo waris waxay raacday Haashim. Oo intaas ayaa cadeema kugu filan adigaan hadda idhageysanayo in uu ka dambeeyay dilka gacan ku dhigle Haashim. Dowladda Kenya ee magaalada Nairobi ayaa mahan dhan waxay ku raad jirtay soo qabashada Haashim balse hadda ayaa u soo fududaaday soo qabashadii Haashim ayaa u soo fududaaday oo ay gacanta ayay ku hayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si aad horey ula socoteen ninkan waxa uu ahaa dilaa hore oo soo dilay xaaskiisa iyo gabadhiisa si fool xun u dilay ayuu ahaa. Oo xaaskiisa oo uur leh ayuu jarjaray calooshida wuxuu ka soo saaray cunug ee uurka ku siday ayuu ka soo saaray cunugina barti ayuu ku bireeyay oo ninkan hadda koor waa la soo qabtay oo xabsiga ayuu ka soo baxsaday gacan ku dhigle Haashim waa gacan ku dhigle arxan daran oo waxa farxaday in maanta gacanta lagu dhigo isaga oo tinta iyo iska xiray garka gacan ku dhiglahaas waxay sheegeen meel walba uu galay in ay soo qaban doonaan balse waxa farxaday in ay hadda soo qabteen oo ay soo cadeen balse sooma bandhigin wejigiisa saxda ah Haashim oo waxay nooga aadiyeen calaamad shucaac ku aadan waxayna sheegeen in uu Haashim yahay oo garka iyo timaha iska xiray wararkii ugu dambeeyay ee ka soo baxay iska Haashim intaas ayuu sheegayaa waxaana cadaatay in uu asaga ka dambeeyay dilka maamul waris iyo labada gabdhood gacan ku dhigle Haashim waa gacan ku dhigle arxan daran oo hooyo Soomaaliyeed oo ay waliba qaraabo ahaayeen qaraabo ayay ahaayeen gacan ku dhiglahan maamul waris iyo asaga maamul warisna wax asaga ayaa gacantiisa ku dilay oo sidoo kale kufsi ayuu u geystay waa nin arxan daran oo in uu fiyow yahay in uu waalan yahay aan la maleysan karin ninkan balse waa uu fiyowbay oo gaariga ayuu horey u wadi jiray asaga ayaa gaariga ka jaaran jireen maadaama ay yihiin dad qaraabo ah dadka ku nool magaalada Nairobi iyo gaarileyda halkaas ku nool waa ay ka kireysi jirtay balse qaraabo ahaan ayay lacagta u siin jirtay oo ay gaarigiisa ayay mar walba kireysan jirtay isagii lacagta loo soo raadinayay ayaa sidaan u galay Allah u naxariistay maamul waris iyo labada gabdhood gacan ku dhigle Haashim waa gacan ku dhigle arxan daran oo laga yaabay sidoo u dilay maamada iyo labada gabdhood hilbooda ayuu inta jarjaray ayuu xaafad kasta oo ka mid ah magaalada Nairobi dhiga kiiskaas xanuunka badan ee ku dhacay maamul waris iyo labada gabdhood wixii waro ka soo baxo oo ay dowladda laamaha amniga magaalada Nairobi ee dalka Kenya soo saaraan janaalkan isha TV ayaan ku eegi doonaa intan haddana la soo gaartay waa ku maasan tahay daawashadada haddaan marka la ku xusuusiyo haday tahay marka aad soo booqato janaalkan isha TV subscribe dhaho like saar program balaa soo ogaa subscribe dhaho la socotid mahadsanid.